xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka dooday maanta hindisa sharciyeed ku saabsan arrimaha xajka iyo umrada wariyaha Cabdiraxmaan Waabari ayaa warbixintani noo faahfaahinaya kalfadhigii saddexaad ee kulankiisa shanaad ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxana kulankani ajendihiisu ahaa dhageysiga warbixinta gudiga garsoorka diinta iyo waqafta ee arrimaha xajka iyo umrada waxana kulankani shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaan haadiray sanatarro gaaraya 30 mudane ugu horeen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu hor aqiyay warbixinta ku saabsaneed gudiga garsoorka diinta iyo waqafta ee arrimaha xajka iyo umrada waxaana ku hor aqiyay sanatarro muco oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib wasaaradu waxay bilowday in ay la tashalo sameeyso gudiyada cadaaladda arrimaha diinta iyo waqafta labada gole waa golaha shacabkii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo culimada diinka mudanayaal mar weyn gudiga garsoorka arrimaha diinta iyo qaafta xuquuq insaanka haweenka caruurta wuxuu si weyn u soo dhaweynaya guusha ay wasaaradda arrimaha diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo hoysay umada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ee dhanka xajka iyo umrada wasaaradu waxay dadaal dheer waxay dadaal dheeri ah u gashay sidii ay dib ugu soo celin lahayd dalka xajka iyo umrada gacanta wasaaradda iyo dawladda iyadoo wasaaradda Soomaaliya ay wasaaradda xajka iyo umrada Saudiiga la soo saxeytay heshiis mir dhal ah intaas kadib xubnaha golaha aqalka sare ee dalka waxa ay ka doodeen arrimaha la xiriira xajka waxayna sheegeen in lacag badan laga qaado shacabka Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo xajiyaan waxayna tilmaameen in arrimahaasi ay ka dambeeyaan lacagahaasi fara badan shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya markii u horeysay weeye oo runtii wax lagu farxo ah in labadii gudi ee labada aqal iyo guddigii wasaaraddu wada jir u shaqeeyaan wax aad u fiican weyn ani waxaan soo jeedinayaa 9 qodob way fiican yihiin waa sax laakiin qodobka koowaad meesha si degdeg ah degdeg ma aha inaan raahno waa in waqti loo qayimaa waayo waqti ma haysano qaraarka soo baxayo sida uu sanatar juri la sheegana qaraarku waa inuu qaraar uu waqti in qiimo uu ku qoran yahay uu naga soo baxaa wixii la yiri waa raacsanahay waxaa iridda u taagan nimanka shirkadaha waxay qaadan kaligood mununaan nimanka dowladdaahi ugu waaweyn ayay u adeegaan qofaan qof ku tiirsanayn waxay rabto ma samayn karto safaaradda naftirkeeda iyo waxa ka shaqeeya waa sidoo kale ugu dambeyntii xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa cod gacantaaga ku meelmariyay in wixii xilyaani ka dambeeya lacagaha laga qaadayo shacabka Soomaaliyeed ee la xiriirta xajka ay noqdaan lacago ay raali ka yihiin waxana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi shacabka Soomaaliyeed xiliyada ay doonayaan inay xajiyaan ayaa waxay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka iyagoona ku sheegaya lacagaha laga qaadayo inay yihiin kuwa xadhaafa isla markaana aysan xamili karin balse arintani waxay tusaale wanaagsan u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Waabari 7 News Muqdisho